tani waa sheekada Axmed. Wuxuu yiri saliid ayay ii karkarisay, waa ay igubtay aniga oo hurdaayo, gurigiina waa ay ugu xirtay. Qayladayda deriska ayaa isku soo baxeen, hilibkeygii oo dhan wuu bislaaday, jirka qaybo ka mid ahne waa aan ka naafoobay. Cafis, miyay iga mudan tahay qofta sidaas ii gashay? Balse aniga maxaan sameeyey? La soco fiidiyowga bilow ilaa dhammaad biidhnillaah asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. Ku soo dhawaada channelkeena farxiya tabakal channel. Gacmo furaniyad saafi iyo qalbi idin jecel asxaabta qaaliga oo inagu xiran. Asxaabay, aad iyo aad ayaa u mahadsantiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin, mar walbana garabkeena u taagantiin. Kama daalay inaa idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan. Fadlan, haddii aanu u cusub tahay soo dhawaawo oo subscribe inoo dhe. Haddaa hore noola joogtana like iyo share iyo comment leegta noo saara, muhiim ayay inoo tahay in aad leegta noo saartaan. Waxaa la yiri nin adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban, cimrigaagu uu raagane waxaad maqli jirin oo dhan ayaad maqlaysaa. Nin la gubaayo hadda manoo bilaabanin, oo waa ay soo jiri jireen weligeed in laysgubo markii lama seero. Dumar la gubaayo waan aragnay. Marka qisaba qisadeeda kale ayay sidataa, oo ani maanta rag iyo dumarba way ii sameeyeen. Qofkii sheekadiisi ila soo wadaago inaan soo gudbiyo ayaan diyaar u ahay, walow uusan ragga nagu badneen soo gudbintooda, laakiinse wayna daawadaan oo way nagu xiran yihiin. Wiilal badan oo waxaa jira si bareefad ahaana ula xiriirno oo u wada xiriirnay aniga oo channelka ku xiranaa jiraan. Marka soo dhawaada idin leeyahay, sheekadan waa sheekada Axmed, waxayna ka bilaabanaysaa sida tan. Axmed wuxuu yiri, asalkeyga waxaan ku soo koray nolol rajanimo ah. Hooyadeen ayaa geeriyootay anaga oo laba wiil ah, oo weliba aad u yar. Aniga 2 sano jir ayaan ahaa, walaalkeyna hooyo way ka umul raacatay. Labadeeniba wuxuu yiri, waxaan loo geeyey adeerkay xaaskiisa ayaan loo geeyey. Haddii na loo geeyey, aniga meesha ayaan ku soo aqliyeystay, adeerkay gurigiisa ayaan joogi jirnay. Aabaheen dhinac ayuu naga hayn jiray, aabe naag ayuu guursaday markaa aniga 5 sano soo gaaray ayuu aabahay naag guursaday. Markuu naagta guursaday, iska fiicnaa laheedaa guriga adeer inaan iska joogno, oo xaaska adeerkeen wax dhibaata anaga kuma qabin, oo ilmo badanaa guriga joogay. Oo xaaska adeerkeen waxay dhihi jirtay mar walba, allah idil ilmaheeda meel cidlaa ma looga tegi karo, kuwan ha iska joogaana kaleexo, ay dhihi jirtay aabahay. Aabban wuxuu dhihi jiray, waa niman rag ah, ragnimada ayay baranayaan faraha qaad. Aabahay wuxuu guursaday islaan kale oo ayadana 3 caruur ah wadatay ayuu guursaday. Aabba beer ayuu lahaa, meeshii reer adeer waan ka tagnay. Waxaan aadnay meesha aabbihii ay deganaayeen, shalay aad aan u yareereen. Aabba gurigu wuu imaan jiray laakiin uma badneen. Maanta ani 5 jiran ahay, kii 2 sana ka weynahay, asagana waa 3 jir, walaalkayga iga yar. Alxamdulillaah, guriga haddaan tagnay dugsi qur'aan ayaa la geeyey, walaalkeena gacantaasi qabsan jiro oo dugsiga ayaa u kaxaysan jiro. 5 jir waa iska dareemi kartiin, aada u yarahay, laakiinse wixii markaas ugu bilowday maanan iloobin. Alxamdulillaahi, aabba wuxuu bilaabay markaa xilli abaar ahaa la galay. 7 sano ayaan jiraa markaanaytii, in oo xoolaha safriyo beertii haddaysan roob lahayn, oo webi biyo lagu waraabinaana meesha aniga aan deganahay webi maysan laheynin. Alxamdulillaah, roobka cirka ka imaado keliya la sugi jiray, roob la-aana dhacday oo gu'iyo deer isku xigtayba roob maysan di'in sanadkaasiitii. Waxay tiri marka abaar aada u adagaa jirto, adeer aabba marka wuxuu sameyn jiray lo'da dibiyada ayuu wadi jiray, lacaguu ku wadi jiray dalaal ahaan, wuu soo iibin jiray. Saasuu ahaa dibiyadii, inta ka kaxeena magaaluu geena waa laga soo gadanaa, wuu soo laabanaa, qof walba lacagtiisu siinaa dalaal, waxa la siin jiray lacag oo asaga markaas uu leeyahay gooniya la siin jiray. Markuu imaado, sokorti uu keenaa, abaaraa jirto oo beerihii wax la abuurtay malaha, bariiskii markaas la karsan lahaay, sokor, digir, waxaasoo keenaa. Marka heer waxaan gaaray walaalkayga yarka ah uu oynaayo inaan afka mare intaa u geliyo aan siixiyo gaaji darteeda. Eedda markay wax kariso, xilligaasna aabba 2 caruur u dhashay markaa aniga 7 sano jiray,
markii la ii geynayay uuray lahayd uurkaasi dhashaa dar uur kale cunugii kale naaska nuujinaysa labana ee saddexna iyadaa hore u wadatay saddexda cunugii iyada ee dhashay kan u yar aniga sanad u igabanya waa 8 sano jir wuxuu ii dilaa sidii inuu asaga ii dhalay oo kale ma la hadli karin markaan xanaaqo oo iska celi aamaagane eedaday gacmihii iga xiri jirtay aabahay hoos nooma fiirinayo oona ma dhahayo wiilashaadi maxaa ka sii ah inta uu maqan yahay dhowr habeen uu iska maqan yahay baggaa iska xoogxoganaynaa baahiyan la seexanaynaa habeenkii markay seexato kalaan duuli camal waxay tiri wixii wuxuu yiri aan soo xadayaa wuu yiri wixii markaas guriga yaalo la cuni karo aa cunigina intaa ka kiciyo qof baahan muurday waa ogtihiin walow markii dambe maamo dugsiga agtiisa degan naga naxday saa ilgooyada naga muuqatay iyo macalinkii uu iska keydilayo qof gaajaysan cashir maba akhrin karaba ee waxay leedahay axmed kaalo walaalkaa inta keen shaaxii noo cadaysaa waa iska cabnaa qadada waa soo marnaa wixii markaas ay noo awoodeenna siisaa guriga waxaa imaaday markii islaanta aabo oo qabo hooyadiisaa imaaday hooyadeedaa imaaday hadday imaaday waxay leedahay war ilmahan uqubaha ka degelin axmed gacmaha iska soo dhaqadii walaalkaa cun hooyadeediiya la dagaalamee ma dhargaayaan kuwaa maxaa la siinaa qayla adiga maalintii aan 11 sano soo gaaray oo aqli igu filan aan toos aan ulahayn laakiin sidii hore shinjirka markaa ahay aan ka aqli badan oo 6 sano ee igu darsantay kii aniga ila dhashtana 2 sano ka weynahaa waa 9 sano jir abaarihii wixii waa laga soo baxay beerahan aadnaa waxaan dhahaa aaba beerahan falaasa ogta qur-aanka waan dhameynay alxamdulilah iskool iyo waxbarashona meesha kamaba aysan jirin beerahana dhex joogeyna aha ku dhaha haddii dalaga oo la guro guriga la geeyay xitaa walaa inaan ka dhex tegeyna beerta sida dugaagga u noolaana naagtaada waana dilee naagtaada saanayna yeelee waan cararnaa xaafadii adeero aan noo dhabeynaan aadnaa oo habeen imaani noo sii soconaayo waana la soo celiyaa adi waxaan sidii iska ahaadaba oo nolosheena ay saas ahaataba 14 sano ayaa gaaray 14 sano markaa gaaray kii yaraayna waa 12 sano jir adeeraa ka heysta kii yaraay wuxuu yiri kuwaan anaa shalay anaa soo qorsaday kan weyn xooggiisa heysa kar anaa wadanaaye aabahay maanta haddaan ohno aaba naagtaada saana yeeshay war waa idab dantaan ragaa ilaahay ka dhige daneysa duurka galow ileeyahay haye baabuur xamar usoo socda wuxuu yiri iska soo liigay xamar cid ii joogto ma jirto baabuurkii wuxuu yiri aan kusoo dhex dhuntay adiga calay kula xaal baabuur la soo raraya iskaga soo dhex dhuntay baabuurkii mar la maraayo meel dhaxaa laygu dhex arkay war cunigaa intau socda war cunigaa hebel ma ahaan ahaa intaa usocotaa eedaday heblaayo xagga degana usocdaa ninka wuxuu yiri cunigan eedadiis inay inta degantaha in kale mala ogey waa celinaa uu yiri markaa xamar idin geeyey ka bacdi allahu akbar markaasuu yiri xamarti markii la tagay maqaayaduu igeeyey ninkii maqaayadii horta habeenkii waxaan seexan uu yiri meel laanta buuro la leeyahay waayna indhihi meelaan ku dhex carari karay inay meel kala tahay waa meel iska duur ah oo meel isbaare ee taale ah habeenkii meeshaan seexanay subaxii waa berigiyaa tagnay xamar haddaan tagnay maqaayaduu ninkina geeyey dadkii way kala degdegeen ninkii baawurkii la hadlay waxaan la hebelow wiilkaada maa laguga ogyahay haahuu yiri laba habeenaan joogaa laba habeen ka bacdina wiilka waa wadaahuu yiri bes maqaayada hadduu geeyey wuu ila hadlay adeer inaa soo fakata ma aheen dhibaatada ku haysata maxay tahay wiil yaraa tahay haddaa xoog yeelatay aabahamaa beeraha la fashid aabahaa waa iska jiruuluw saan hayaan ku dhahay miyay cibnaysiduu ahaahaye labada habeen laakiyaan la jooga anaa ila jooga wuu yiri xaasaa inta ii joogto wuxuu yiri adeerkii askaraahay gurigiisaan tagnay subixii baatii baawurka laga degdegay maqaayadaan tagnay waa quraacnay gurigiisaan tagnay wiilkan qubays halasiyaa la dhahay masquul meeshaan ahaan galay masquul anaga ma laheen meeshaan ka imaaday caaga biilee ugu soo waa isku soo shushubay macabiisaa la isiiyey macabiis kale ii xirneedba macabiistiyaa la yiraahda waa macabiise car igedi ahu xaalkeeda ilaahay ogyahay macabiista waa lagu dhaqaa ifinaanada xagga dhigo uu dhahay maamadii ula hadla wuxuu yiri wiilkan tuuladaasuu kasoo fakaday waa celin rabaa marka anaga waxa dhanaa soo dhafarsanayna maanta waa iska hurdaa laakiin gurigaas ka jooga hayaayahay waan baxuu yiri masaajid meesha ka dhowaa iska aaday masaajidkaasoo indhiindheeyey wiilal xer ahaa joogaan oo meesha wax ku akhristaan oo hadalo kala duwan ku hadlayaan oo soomaaliya meelaheeda kala duwan qaarkood ka imaadeenaa joogaan alxamdulilah bes habeenkii gurigiyaan usoo hoyday subaxii adeerkiyaan la quraacday wuxuu yiri habeen dambe haddaan seexano subaxa dambe safaraana hayaba fakare dhuumo intii cagtaada ay socon karto soco saa u socdou yiri subaxi saa u cararay oo beri dambe la bixi rabo habeenkaas hadii la seexdo la bixi doono
وعدان هل هبين لي أنا لسيح ده هبين كلا بعد أنا بلا سيحانين أكتر وضد كديو ده وضد إيه الصهر بحر لين قال لك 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 جد دوكا ما كله كان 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 مساج ده سكون فلسطين هاي صبح ساق صوك لها أفكي أنا وحصو صارين سلاد عسل مثل أدماي وهذا النري البديان هاي لقطي ده أنت سؤال كرت طلبت أن كم كرنا أزوج سعودي أم مساج إسك أفكر فلسطين سلاد عسل الأدماي دور كان مساج ده أقصد كذا بس سلاد عسل ماشي ويستد أن تقول هاي وان ويسيست دفك أنا أقول أجي ده إن دول ميهي وان ويسيستي مساج كي أن قال وان دو كذا سلاد عسل الدين دو كذا قارا كتاب أقرست كتاب دو إسك أقرستين روغ مسايد كيف في السن جنس كيس دريشت ماشي ملح كتو عن قعمي قبر قضوا له ماشي عن سوق قضوا ذي واسح ذي وحا ماشي جيفا با جيفا با جيفا با مسالات المقرب اسكو ديار انتي ذا لقاري مؤدن كيا ماشي ويمد حوير بير كيجي ومحاكو قدع محان وسنت هاي ما ينقود هاي مسافران هاي انتي كي ماضي ملحي بلان كي ماضا قود هاي قوار ما اماضي حالا اماضي حالا انتي صوصي حتي مساجي ذا صوصي حتي حدا انتي اسعوتي والله ما راح اسعد ما يقاني يا قدح وحي انت ايجو ملحن بس واي يعني بملحن او قدح سلاد مقربه لدكدي بس سلاد مقربه دي لدكدي او لدعيستي منك يا هضلي وحي السلام عليكم جماعه ده ماشي اسكو ما دي وحان او جرو ويل يار او ما انت عصر كيسو مزايد كو ما دي اوجوغو ان الجوين كموقته ميل ساس ان كيميد علمي انه برتنو يميد يا كفالة قاضي أو ميركا سنغرسينا يو إيه مسايد كميلو قصيح ده هدي لغسيو ساسالة دحي دد بدنا قعنت بدا تاقين مركا حالنا وقو دحي أني هلي وفاة حمر ميركا سيتي إنا لبس كيسان وقادة كتاب بديسان وإيبيو إيه محال لها قرقي قلو انتظو وقصو عنو هايو أي حي مركا مسايد كبحاكو يا لقول ير أو كتابانا جيس كاقا أروسيهين إيه ويل مؤدين أهو أسان حرقة أو سيح ده كويالو لكن مؤدين كحيلي قاسوا مقلاي مؤدن كلو حافظ لك إماضي أدماي جو ذريا مرك ماشي يالو حالي يقولها انت صيحة نيسا ننك يا هبين كي إبوضي مقاري منك لدوك ذيك بعدي قرو جيسيان تقني ورقار ما وحا عمتكو قدن بيسا لا يقولها هاي وحانا هاي حالي يا إيو قدن بيسي وساكي وحبا سوام عمنا قولها هاي وصوفة كذا حمراك صوفة كذا ملحي قرو جيا عمتالي يقسي يقولها هاي بريس إيه هيليب إيه شاح dadka cabitaanka shaax cuntada ku cuno maatay unda barbaadiyo kii mid shaax soo siiya tarmuus shaax ah isoo aqli wuu lahaa asa afar bakiye ka tuuray aan bariiski see tahay u cunay aan macbiis oo asag leeyahay oo sabir ah oo ninka uu leeyahay la ii soo bixiyay wuxuu yiri insha Allah biryaan dhaqle aku soo gadi doonaa dhaq iska bedel macbiis taar xiro macbiisteedii aan xirtay oo dhahay salaadii cishaha la gaaray masaajidka soo aaday cishahaygaan tukaday meeshaas seexan lahaayeen la i tusay يودري يعني دك دهاي صلاة الصبح ويجمد ماشي عندنا كقراءة عني قرو يسيو إكاني إن مركا قراءة عنك بعد ويروا الرئاسة وإسراء عني سوق ويجي بعنا أنا سربال سلو حرت مكساي مع بيس لين أقانا ويروا إن عبرتها لكن كماشة تكتبه ما يقولها أدر أنا مري بسربال سدح مع بيس على إيه سوق كذي سدح شاتي سدح بنانت ee maxaa ku dhahay kabo kabo dacsi kabo kala la isoo gade waa imaaday dugsi waxaa la lahaa masaajidkiigaas ka dhex jooga maalintii oo dhan kitaabada la akhrisanaa maadaama xaafid alquraan ahaa dhinaciiga ka akhrisanaa waa nastay hadda salaada duhur iyo salaada subax inta u dhaxaysa waa taqaaneen waxaa laga yaabaa ilaa iyo 2 saac oo subaxnimo leh in masaajidku lagu gaaro ama 1 saac iyo bar qof walba shaqo u cararaya oo kitaabkana loo akhriyo qolkii geeray iska galaa u dhaa qolkiyan boorka ka jajafaa waa nadiifiyaa joodrigan tik dhahay inta soo quraacdo hada qadadii la gaaray sidoo kale duur markaa dugada ka bacdi iridan fadhiisana wiilasha reerka ee dhaleena soo gal idhahayaan axmedow wiilashiyan la qadeeyna maamada axmed hooyo ha xishoon in heya marti qofka baahi badan ma jirtee ee ilmaha wiilashu mujeeda la saaxiib guriga ayaga la siixo wiil adig kula eega guriga noo joogan mujeedidu hayee baahiye meelaha ku gudbi مساجد كابلا قول كاس جيف جري هادو هبل يماد حتى هذيك ويرش لا صوصي هاي ايدو وحي تر وحاسيد اسكاها وحو يري وحاسيد وحي تر لين كوها وقاتا احمد ورا لها واتنع وحو يري وحاسيد اسكاها دابا سند ايا ايد ماضي او واشن اي تمن سنة جسدي شن اي تمن سنة ايا جرا وحان كول ولاكي ايغا يراي هادو ادير رجوغو اوكي ما لك ادي هدي لبواي ابها نكيو صوبة دنا سانواي نكي باور لها دوتا وحو ليكرا لبيركا واو داي
بابوك صوت حدونتي هدون محالة دهاي وإيقا دونتو دهاي بس ولاكا غاناكتي كنت هدي قابي وحيا باسا كفكرة وقتي وصعدي وي وسكري ويلكي ماشي سيحن جرايا يميت وريركو ذا آذا أساقن سيدي إذا عملوا بحث دهاي ريركو ذا آذي دفكي سيو صوب البريدي لابا بلود يمكن بادو بقناي وصولا بتاي ويلي أنا ماشي سيحن جري وحافظ درسكو سيحن جري سنة مركي أدي أنجو وشن إتابة سنة أنجرو أنا ساحب قولكا وصو بريكسو سوابت بلا عمل قف إيه ما في عنو إنا وحقون كشاق بلا وحرباها كودهاي وحو يري إليكيسو aniga waxa sameeya hore badiilaan wata god qashina soo gur aan qoda god qashinka qoda boosanayra faaga maalintii wixigaas aan soo helo aan aruursada kitaabadeedan waa raxsa ee saaxiibo waa quraacaba hadda aad shaqadaas kafaaniina waa wada waay oo nin shan iyo toban jir oo hadda xoog kulaho kaal iskaar shan iyo toban jir wadamada qaar ciyaari ka yihiin amar xitaa ciyaari ka yihiin wuxuu yiri badiirkii oo ii gada lacag yaraa badiirka la gadaaya godka lagu qodo ee tabtiina waa aqaanaa hoo beerliya ahay بس وابحينا عافضا يا قد لو قضا يا قد قش لو قضا يا قد لو قضا إدان قد قضا إدان قيدة كجرا يعني إدا هي نوكبي كلها ده هاي إدو عي كلها ده بوسنير كان كالي إيفاق فستان إيجا قدي هذي وحي أسكلا قبس دورها مال انتي إري محال لها قراب كينا قراب دورا الله كان إيجا صبحي لينا وكدو عي سنينا إدو عمت ديار إيلا تا أحمد انتي جرتي محال لها شقر رازي محاك شقي ساحمدو وحاك شقيها وكودا هاي قد قشنكي وحاسا قضا shaqatan dhaanta lagu raadinaa axmed oo wiil yar oo qurux badan aad tahay gud qashin ka bixi karta waayahay maanta camal bicida intaan gud qashin u qoday oo wiilki aan isla socona isna geedaan jafaa idhaha meeshaas aan ku jafaahay masaayidka waa taqaanaa ay xaafadii aad gudki markaa naagta u qoday lacagta kuleeshii kaalib ka qaad war lacagteeda isiyaan hadda ilaahay taqaanid gudki intaas aan 5,000 oo shilin soomaali aan gudka ugu qodo yiri 5,000 isi dagaal iyo qababac baangada bal ii soo qaato yiri bal maxaa meesha isi istaajo qabac madaxa laygu siiyo ima dilaacinin maahine wuxuu yiri madaxii waa soo bararay baxaan dhahaa uu yiri 5,000 shan meel kala jabo jahanabo ku gal waa ka soo tago dhahay anoo madaxii bararsan yahoo indhihi iguduudan yihiin ciil dartiisa nin wuxuu soo shaqaystay laga soo reebtaa ay mogta god dheerna qoday god ilaa bad hadda aan dhex istaaga iqarinaayo qoday i tiri 5,000 aanu kula heshiiyey 5,000 may soo siinin oo wiil aas ka soo baxay oo maamada ay imaado duurna u soo dhow yahay tir maxaa kugu dhacay naaga isoo dishay dhiga itir baalka mar dambana kugu ogi eega dhikay bila ku dayan hebel ninka weyn ka xoog badan waaye waas ka dhiga masaajidkeega iskaga laabtay alxamdulillaah rabbil caalamiin shanta waqti baa ulba masaajidkeega ku tukanay duur markii laga reebo duur sa u baxno subax sa u baxno ilaa iyo casiradii waas ka soo baqnaan jirnay bas adeerkii guriga iska lahaa ee martida aa u ahaa ayaa maqaaxi igii u dhahay maqaaxida markuu igeeyay wuxuu dhahay maqaayadan alaabta ka dhaqee misiska ka tirtiree ilaa akaga ilbaxdid oo lagu bedelo kabariyeer kabariyeer waxa la kala cuntada geegeeyo laakiin alaab ma dhaqaysid cuntada geegeeyay misiska kala habeen dadka dalabkoodii waxa sa kala saaray ogow maqaayada ka shaqeyso as aniga iyo waxaan la geeyay wiil uu ne odagaan adeer ilbu asagana miil laga keenay maqaayada le bismillaahir rahmaan iskala qabso marti markii ihidan ku dhahay cuntada la soo reereeyo dadka qaarkood inta saas u badan cuno inta badanna waa dalbanaya iska cunle adi maqaayadii ku koro dhah sanad markaa joogay ee 16 sano jirsaday bismillaah raxmaan geel camal u dheeraada u dhahayno cunto igu filanaa intaan helay waxaa ku dhahay galabtii anoo lacagna heesto calooshaydan halkaas ay taagantaan guriga imaana oo cuntadii freshka oo soo harta xaafada keenaa la axmedo cashaa la kariya waxaan hanoo keenay naga dhaaf ilaa maamada iga dhahdo cid saaxiib ciyaal oo jidka degan aan barto bacda aan soo marsiyo la igaga duceyna maalo walba bac bariis iyo hilib iyo baasta adduu isku jiraan aan soo qaadana oo leeya walaalihiis guriga joogana aan cunto qaadana waa soo qaadaa gurigan laakiin ciddan waa iska dhaqan tahay cuntaa lagu kariya wax maqaayo laga keena marabaan cid saaxiib ciyaala iska barto yiri aa iskaaga dhigaa waa 17 sano jirsaday lacag fiicanaa shaqaystay alaab dhaqidiyaan ka baxay kabaryeeriyaa noqday kabariyernimadiyaa ka baxay qasnajiyaa noqday waa la aaminay salaada meeshii lagu gaaro waan baxaa dadaaba soo gelayaan oo salaada marka masaajidka meesha ku yaala kusoo dukanaa masaajidka macriifo ku yeeshtay meeshii layga bartay shanta waqti waxaan rabaa u sheega ninka ani masaajidka rabaa salaada subax gurigeena kusoo dukanaa maho masaajidkiina kusoo dukanaa duhur iyo casir iyo maqribna intaa ku dukanaya cishana masaajidkiina ku dukanaa oo xaafadeena ku yaala xaafada inaan leeyahay oo ani aan ka dhashtay camal ee bay ila noqotay sanadkii 7-aad wixii lacag aan soo shaqaysanay aniga adeerkan guriga iskalaha u dhiibanayay
wuxuu yiri axmed uu soo dhabaaw sheekadeeda uga sheekeeyey waxaan dhahay anigu hooyadeen anigoo yaree dhimatay adeerana qorsaday shan jir anuu ahoo aabahay naagtiisa noo geeyey waa soo dhuuntay saan waaye wuxuu yiri marka meesha aad degantihiin soo ma taqaanitaa hadda waa reerkiina aada hadda nin weynaa noqotay id ku dhibaateynaysa malaha anaga wiilkeeniyaa tahay guriga waa gurigaaga cimrigaaga inta ka dhimana nala noolaan kartaa waa kaasaa ogaanteeda lahaa hayabaayaba lacag fiican waaye aruurtee lacagtiyaan qeyb ka mid ah qaatay taara dhigtay taara markaas jiray oo mobeelada ay waxaama soo bixin taarkiyaan dhigtay boosteejadii baawurta laga raacayaa tagay ama astaanti astaan u kasiirsiirwahno ayaa tagay oo yiri axmed alxamdulilah baawurkiyaan dho ku dhahay baawurka markaan raacay adduunkii waa isbedelaya meeluu kugu dejinaa meeshaa baawur kale ka raacay meesha haddaa imaadayba waryaa adi hebel wiilkiisi maatahay aboo waaweynaatee intee jirta sucuudi ma aadane ali ilay u dhahay meeshii aa ku degay baawurkii kalaan ka raacnay lacagtaydiiaan baxsaday meesha labaad aan ku degnay aan wax gadgatay maamada iyo adeerka gurigiisa aan kasoo tagayay buskud aa la iisoo dubay sokor iyo caleen iyo wax walba la iisoo gada oomada dharka lagu dhaqo aabahe macawiis ishaar dhintay anoolaaba ma ogiy adiga waa laiskaga soo adeegay walaalkaygii waa loo soo adeegay walaalka hadduu daruufaysay soo kaxeeya lay dhahay anigiyaa 17 jir ah 2 sanaan ka weynahay waa nin 15 jir ah oo markaan xoog leh maasha allah 14 jir anoo ahaa meeshaan soo galay 3 sanaan joogaa isbedelkii korkeyga laga dareemaa iskadaa meel kaleete wuxuu yiri bes boosteejadii haddaan tagay labaad baawurkii ka raacnay saa u sii soconay habeenkii aan tuulada tagnay haddaa meeshii tagnay tuuladaasaa laga lugeynaa caafadeeniyaa la aadaa tuulada waa taarkana meesha uu ku yaalo oo lacagta aan soo dhigtay bes naaga alaabtii waxay tiri waa kuu qaadaa waxaan dhahay 20 kilo sokor ee maadihii qaadisa hay tiri naagaha dhabarkay xoog ku leeyihiin anaa ku qaada 20 kilo sokora iyo oome iyo waxaas yaa wada alaabtii kula jawaan igu arursadeena garabkaa saartay naagtana jawaankii sokorta ku jiray duudkii ii saaratay lacag intaas la-eg isiiya ay tiri lacag yaroo oo waxyar ahayd hayba waxaan isla sii lugeynaba dadkii tuulada kasoo jeeday meesha anaga ka imaaday kasoo jeeday isla sii lugeynaba guriga reer aabaan tagay waa hadde waxaawaaye xiliga b b c-da ay soo gelaysa camal aan tagnay aabahe oo meesha fadhiyo ilmihiisii meesha dirin u taalo lafa fadhiyo laiska fiidsanay aan tagnay asalaamu calaykum naagta dambiisha meesha dhigtay loorki haye adeer ma fiican tahay fiican wiilkaagi hebelaa ku imaada ba axmed aa ila socda hay ar axmed ar maxaan ku raadi ar maxaa imurjisay ar maxaa faa laguu fiiriyo lay dhaha wiilkaaga waa nool yahay barwaaqo ku jiraa bashbasho ku jiraa argeel camaad u dheeraatee soo dhawaaw ayaa hor waxaa la dhahay hiindey maxaa ka wadaa farxiyo hiindey hooyaa laga wadaa gabdho badan oo qosolka madiga ar farxiyo maanta waa ka dartay maxaaba afjinigan aa ku hadashay hiindey hiinda maxaa ka wadaa hiinda waxaa laga wadaa hooyo meelaha qaar gobolada qaar aa laga dhahaa hiindey mafahanti marka meesha wuxuu yiri aabahay ku salaamay waan fariistay waxaan dhahay aaba aaba wiilkii hay walaalkaa ma raadinaysa ha xaafada adeer moojir armaya waa kuwaas dhalinyaradaas wa xagga la fadhiyaa meeshii taga war haye waryaa iyo waran cabdi iyo waran waa fiican meeshii isku booda ani asaga arniyo nin weyna noqotee arniyo maxaa ii cidlaysay aad adereer adeeraa bala joogtee naagta xaasidkeed gurigeeda maxaa kasoo doontay aabahe idaba socdo oo ma ujeediyo yiri naagta xaasidkeed maxay tahay adi waa baxday bay odagyaa xoolaha u raacaaho maxaa la dhahay beerti u falaa waa la isoo wadee waxba makaa dambeyn horaa layga soo wadee laakin naagta wax ma la cuni jirino islaantaas heblaaya wax la cuni jira gurigeeda wax ka cuni jira ilaa haddaba heblaaya gurigeeda wax ka cuna hadaa islaanta gabaya islaanta ushaana u haysta hadde wax ii diito 9 ilmo adeeran ka gidinaa booto meeshii haddaa meesha kusoo sheekaysan axmed intee jirta aabahe aaba xamar meel laha ayaan ka imaaday waa iska caafimaad qabaa ani gurigaaga hunguri daraa uga orday hunguri mataqaanin cuntaa laga wadaa haddaba isoo weydiinina cunto la-aana uga orday dhibaata uga orday naagta ilmihiidana iskaga dilaan hadaa iska celimaagan gacmaha iga xeri jirtay saana iyeeri jirtay naagtaadana agtanaagta hadda naagtaa ilmo adigi dala dhashtay taruurtaa lahay inta 3 sano aa maqaneed 2 cunugoo kaleetay dhashaba 4 cunugee heesa hay aabe habeenkii waan seexda u dhahay kaal iskar ar axmed naagtiiba ma aha iyada ar axmed nin weynaa noqotee argaal jire intaa dhan tahay fiiri aboo aboo wiilkeygii hebel isanadoo kaabeeyaha maanta isku nuuc ma ihidiin jikaa adi leedahay masoo arkinaan dhahay u dhahay jikaa adiga leedahay ma lagu koraya ku dhahay
ميل وحان كودا هيدبك دنيا اسك الجنس انتظر فرح على لي في السعوني سمعان كذا عن كي ما ضول حي هذا محمود ده هبرته هدا اللي مطيع ايضا غير اقرادي اقودن وسايل ماشي يا لوسكا كفت مولا هبين تواس كسحلة بابريجيا لجاري فغارتن جدين غير ادير اد سكرتي هاف شوف طول حي دود كاس هات سكرتي دي دمع الحتا ان ايديدو يا سكرت انا ده نوك انت اول داش اسدجي اقول حي بسود كان قيب قدستي سكرتي 20 كيلو هذا 8 كيلو قدستي ماشي ابا الله يقصو قال ان بو اقاناي لعقتي يا وحان كسو قاتت تاركي ابا قيب اقدي قيبتي دي كلان قاتي دمبيشي ايو محان كودا سقرتي يريد ايو وحيا جبان انتا كوحير حرتان اني ولالكي استبكا عني انا كحوك بدان قربها انتا سارتان قوري غير ادير تقني هبوين ايماننا لو سعونا لكس قار دميرا راعني الحمد لله وحان سي سعونا بوحو يري ايغاني مركا وال البحو ودا ماشي مرتايو او هذا قار دمير كان حتى اكن وقتيد وحو يري بحشو ها راعي او مكينة عقف عقف تأه راعي وعيوكو غينيسو بس قال دميرك يا بس كرا عنونا أنا وحاي هبيك يسيس عنا بو وبرق عمل أقول غير أذن هذا نتقني وساسو بحب عن هبيك كل وبرق يدي أتقني إلى قال دميرك سيدي بن أدك وصعنا يباور حوك لما هني الحمد لله رب العالمين قال دميرك هذا إلى السنة سيدي ورسد ندامة وش قيصني غير أذن هذا أتقني ناكتي أذير قب هذا إيه وفرح دوا ويسمر كي أركتي الله إذا الأمانة ذي ذي المياه إذا الأمانة ذي ذي ما صانقضها ها أقول إذا الأمانة ذي ذي واتنا أمانتا بس الحمد لله هبينك هذا صح ده صبح قبرك هو يدي تغي أسو دعي هبينك كلا لصو صح ده ماشي اسكو سو حال ورساني كستي العقب ده أديري إيد وكل قيبي أنا هاي إن شاء الله هي أنا ماشي كي ما دام بحا شقا إيتال شقا دي ده ساقبتا محاك شقا يسا مقايا شقيا كي إلا الاشتار أنا مكاد بهراي وقراعة وحانا آبا مكا هبار سنكرنو ما أنت وقوة إنك وشتا أني جوك إليها آبه هاي قتقين حوقاق هدا أباهان هاي لعقا إدين سو شقيرا أكو لحي تارك لي أنكو سو استيقا بشا دينا ما تو لعقا أكو سو لغاهي آبنو إلهالي أدقا هاي بر وحو يرى قرآن اللي ساري دوروين أنت لقا القليا وذا دلي ويرى قرآن قرج فلي وسوسي آبه سو طبرك إغرر بحو لحي بح مسلم إقال وحا إرت إلهي هوي آبه كاغا ديه aan soo baxay reerkeygii xamar aan ku yeeshtay aan gurigooda imaaday markaas soo baxayeen reer adeer waxay i soo dhiibeen 3 liter oo subag ari ah reer aaba 3 liter oo subag maxaa ku dhahaa lo eh oo naagta ka daba qeylinayso aabalahay sokorta markii lagu keenay in dhoola ahayd miya reerkiisa u geysana 6 liter oo subag aan wadaa irida ka galo dhex idii aniga abaalka soo gashatay gurigooda الحمد لله بيك أساسي حدا سبحان مقايدي دي آدي أو وين إبو سيسي شقدي دي ما يشك بلاب وحا مقايدي كشقيبا إن والاباتن سنة جرسدو يرى اللاباتن سنة أيان غاري وركا اللاباتن سنة غاري الحمد لله رب العالمين ريركي ما ركتا آن بعد بريسك أو كين جري إي قرق عرورت بدن إي جوكتاي أو ريركو دينا دان يركتاها ناكتا قرقاس إسكالهو عرورت فراح بدن لشي walaashid oo markaas ayadana soo baxday oo 15 sano jir ah oo aniga 5 sano aan ka weynahay ayaan isbaranay ayadana iskeen bartay waxay tiri axmed markaan waa weynatay walaashay ay joogto ogaantida lahaw habeenkii wuxuu yiri salaad maqribka maqaay soo dukado oo maqaayadii wixii la soo kala habeeyo masaajidka ku soo daahow dha asxaab aan sabaste aan soo baxa bacdi aan wada agta ka dhigaa hoodha بس بعد ما كان أكتر كده سلاد عشان سوء هذا سلاد جورجيا إما هذا واقع بس ترى كأسك بدل سلاد عشان سوء دكتا أيها أشياء كتاع ماشي جنبر نلو لو جنبر لجانينا واقع شيء كيسانينا جعل جلين إيه أفاران بطل نبو بس أر أحمد أدي قبيل كاغيا وور أنا جو حان هاي غير كي أسر كي واقع صوت ونتلا ما هني قبيل كاسان كرشتان كده هاي غير هبل كاسا أخي هاي ماشي سنة دكنا هاي بس gurigaana wiilkooda ahayo idaana ka tirsanahay oo qofkii arko waxa leeyahay adigii odayg waxa leeyahay wiilashaadane wiilka dheera ugu akhlaaq badan asoo gabar foodeynay lama arko asoo dariiq bila macna dar u taag lama arko subax adoo kula shaqo tagaa miya maalin tixta lama arko laakiin waagii hore misaajidka lagu arki jiray inuu asaga i dhahay aa loo mareeyaa id oo ayaga ma sha Allah waa qurux badan ana intaan dheerahay muddo mara layga rabay ma ogi ahadana cadaf u dhahay oo xoog itaal ilaahay uu isii ala soo baxay rajanimadiibo waxay ii noqotay maxaa ku dhahaa hooyo booskeed cid geli karta ma aha fakashadii aan soo fakaday beela fartuuma ii noqotay gabadhii wuxuu yiri faqiir jaceyl galay ma fududa ugu dhacday
gabadhii aad aan u jeclaaday muddo sanad ah aan la socday. Waa ay 16 sano jirsatay, lacagaan aruursaday, maamadii guriga iska laheed aan u sheegay xaalkiiga uga sheekeeyey. Waa soo dhaweynahay, tiri waa lagu guurinayaa. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, reerkiigayaa tagay. Waxaan dhahay aabba miyahaa gabarhan rabaa inaan guursado, saas isaasaa jirtaan ku dhahay maxaa igu tari kartaa aniga. Adeerkii gurigiisa aan ku koraa bay dhahay aabbaha waxba soo kalifin inay kusoo raacaan oo ee oday ee kaa noqdaan mooyaane, anaa wax walba inta la dhanhay. Wuxuu yiri gabadhiyaan doontay aabbahay waa soo bixi baa iluga xanuunaysa. Adeerkii isoo korsaday 5 sano gurigiisa aan ku noolaa ayaa isoo raacay, abtigay madkheera isoo raacay, waa soo baxnay, xamarteena imaanay gurigii, hadda gurigiiga ahaayaan kusoo degnay. Adeeri abti waa la soo dhaweeyey, maasha allah tabaarakallah, madaxa korkiisa meel ka dheer malahana aa la saartay. Gabadhiyaal la ii doonay, odayaalay iyagana ballansadeen, anagana odayaala inta kaga baxan oo adeerkii gurigiisa aan ku koray iyo qaraabadiisa ay ka mid yihiin, meeshii laysku abtirsaday ee la yiraahay ninkan reer hebelkaas waa ay ogaanteeda lahaada, hadduu idinku dhex jiro idinku dhex kutoro waa isleedihiin saanwa. Gabadhii waa la isiiyey, haddii la isiiyey waxaa la yiri maalin heblaayo meherka dhacaya. Alxamdulillah rabbil caalamiin, adeer wuxuu yiri intaasoo lacag ah anaa bixinaayo. Adeer iyo aabe, aabehe way dhala kaliimaan adeerkay isagana maasha allah tabaarakallah. Bes adeer xoolihiisu qaar suuqa ii geeyey, lacagtii utaar ii soo dhigay, gabadhiyaa laygu meheriyey meherkii aroos isku hal mar loo ahaaye. Adiga waxaan soo kristuu dhahay qol jiifaa soo dhigtay, daahi wareega lagu xiray guriga waa iska laamiyeeriye, qol iyo barsadiisa maasha allah tabaarakallah, shumac la ii dhigay, maamadii guriga ii adeegtay, gurigeeda aan joogay ii adeegtay. Adeerkule war maxaa kaa maqan caruusow, war maxaa kaloo aan kuu sameynaa la ii leeyahay. Ayaga ilmahoodii weli waxbarashay ku jiraan, maasha allah aan gabadhii la ii guuriyo dhahay aan guri isla degnay, jaceylkeygii waan hantiyey, balse jeceyl faqiir galay ma fududo midaas ogaada. Haddaba qaybtan intan ayaan kusoo gebagabaynayaa, hayla soco qaybta xigta. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.